كوباد وحان مدن قدر يمضن يا بتعسي تيراي لو ترياه وعن كتعسي انه قويس ساكبحين هنا ماذا يريد وحال ان الهي قويس كنا سمري ماذا كسيو قرن كاد كبحدين قويس يقبل كما ذا بحين ان نجد نجيريوتين الى هيدين حارستو ودا ارغوين بدل او نبادد او باهن لا تاغيرو دمان تودن تاغيرنا وحنا نغ دعينا ان الهي او شاو بحين او كو غوليو مودنا غدوميه مودنا يال سومالا وا قرن اسكو فيلن او مودو دير هرمود يو هرسد وها نبات اي ديمقراطيه افريكا وحنا نهاي قرن اود يا قون او له انو ماريو اسمروا كستو او يماتا هدي لله لو غلو arinta buurta gacalibaax waxay noo baahan tahay in loo raadiyo hanaan nabada oo lagu xaliyo waa in hoggaamiyasha saddex isba qaran ay kulan degdeg ah yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashada oo ay xal ka gaaraan iyo safkarad buuxa muranka doorashada mudanayaal uu nagu daba dheeraaday waa inaan soo afjarno oo waa in hanaanka siyaasadeed iyo hoggaanka siyaasadeed ay iska kaashadaan oo si niyad ah umaaraya muradana siyaasadeed oo nagu daba dheeraaday madaxweynaha hore ee Koonfurta Afrika Nelson Mandela oo ka hadlay colaadda iyo dhibaatooyinka leedahay wuxuu carada iyo urku taaladu waa sidii qof sun cabaya si uu dul cadawgiisa suntaasina ka cabaya ayun bay diishaa colaadda soo kayna waa taagu daran ee ugu qoomamada iyo xanuunka badan oo gur kasta way saameysaa dhibaato kastana way geysataa waa kugu dhimay oo ka dhimay waa sababta ay tahay in qof kasto reer Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo nabada oo kaliya tahay aanu culad marna ka shaqeyn mudan ayaa liyamada ugu doobiyay nabadu waa hubka ugu weyn ee qofku dalkiisa ka hormarin karo qof kasto oo wax tabanayaana waxa uu heli karaa dariiq nabadeed oo uu maro tabashadiisa waana dhamaantii taageerno marka dadaalada nabadeed ee socda ee nabada lagu raadinayo mudan gudoomiye mudan ayaa xilligan baraha bulshadu ay hoggaaminayaan weerhelista ee xirirka dadweynaha waxa soo ifbaxaya si xun isticmaalka iyo kicinta dadweynaha dal badan oo dhibaato culus ay u geed dal badan oo dhibaato culus ay ka dhacdayna wax markii dambe loo ogaaday in dhibaatada ay baraha bulshada soo baxayeen sa dalka mayan maro kale waxa loo ogaaday in baraha bulshada qayb ka qaateen kicintii colaadihii dhukaas mayan mar ka dhacay waxaan ka codsanayaa dadka reer Soomaaliland gaar ahaan qurbo joogta in samaha laga wada shaqeeyo waan culad iyo xumaan alaaburin Soomaaliland mudan yaali mudan gudoomiye waa dalkeenii weynu gaari karnaa waxaan doonayno tabanno wada hadalka fursad hal la siiyo hal la damiyo quriga halku waa dood iyo geed goostiisa sidii caadadeenu ahayd in la soo tago mudan gudoomiye iyo mudanayaal arintan taagan maanta waxa sababay khilaafka doorashada waa niga heshiya waxa jira jadwal qorsheysan oo ay komishanka doorashada soo saareen oo u dambeeyay wareegtida madaxweynuhu uu ku sharciyay laakiin ilaa hadda lagama heshiin waqtiguna wuu suraya oo wuu socdaa oo inama sugayo hadii waqtiga la heshi waayana doorashooyinku noocay doonaan haadaane dib u dhacbay marayaan waxaan soo jeedinayaa ayidaya in mas'uuliyiinta saddexda xisb qaran ee kulmiye u xidhiya wadani ay kulan degdeg ah yeeshaan oo ay xal degdeg ah gaaraan mas'uuliyiinta labada xisb mucaaradna waxaan u baaqayaa inay qayb weyn ka qaataan arinta buurta gacalibaax taagan. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.